Abdirahman Abdullahi Ismaaciil Saliix madaxweyne ku xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu kulan kooban kula qaatay xafiiskiisa guddoomiyaha hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif. Abdirahman Abdullahi Ismaaciil Saliix madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa kulankaasi kooban kadib waxa uu xafiis u soo kormeeray hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha iyo waaxyaha kala duwan ee ay ka kooban tahay, waxaana halkaasi warbixin ku siiyey guddoomiyaha hay'addaasi mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo uga warbixiyey hannaanka habsami u socod iyo hawlaha shaqo ee hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland waxa uu mahadnaqay shaqaalaha iyo agaasimo waaxyada kala duwan ee hay'adda qaxoontiga iyo barakacayaasha oo halkaasi warbixin fiican ku siiyey iyo guddoomiyaha hay'addaasi mudane Cabdikariin Xinif, waxaana kormeerkiisa ku wehelinayey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbi muxaafidka kulmiye mudane Axmed Cabdidheere.